annagu dawladda waxaan ku heshiinay in tabashadii hirshabeelle ay gaar ahaan u tabanaysay. Runtii tabashada aan tabanaynay waxna annaga hirshabeelle ay gaar noo yihiin, amnigaa ka mida sidaad ula socotaan, culays aan la qiyaasi karin ayaa amniga xaggiisa annaga naga saaran. Waddadii Jowhar iyo muxuu ahay xamar waa xiran tahay, waddada Beledweyne iyo Buulburti waa xiran tahay, waddada Jalalaqsi iyo Jowhar waa xiran tahay, waddooyin kaleeto oo degaanada muxuu ahay ii sheeg marna waa furan yihiin marna waa xiran yihiin. Dakhliga xaggiisa oo fiscal federalismka federalismka muxuu ahay waddanka dekada uu leeyahay, annaga zoonkan aan ku naalo, economic zoonkan aan ku naalo, dekadiisa waa xamar. Dekadiisa hadday xamar tahay, waxa noo soo dego xamaray nooga soo degaan, waxaan dhoofinaa una xamaray ka dhoofaan. In muxuu ahay fiscal federalismkii la hirgeliyo oo dekadaas annagu aan muxuu ahay sida Kismaayo iyo muxuu ahay Boosaaso ay ushaqeeyaan ushaqeysa dowladdii federaalka ahayd oo dhan marti u ah, in muxuu ahay saamiga aan ku leenahayna laga siiyo culeysyada jira oo ah in fiscal federalismkii la hirgeli ka mid tahay. Alcumuum, annagu dhibaatooyinka aan qabno kuwa hadda aan mataqaana aan bilaabayna maaha, waa kuwa dowladduna ogtahay, shacabkuna ogyahay, laakiin keliya in laga wada shaqeeyo in dhibaatooyinkaas la xaliyo. Haddiiba dowladdii ay muxuu ahay xildhibaanadeennii iyo salaadiinteennii iyo dadkeennii iyo maamulkeennii ay ku qancisay inay wax ka qabanayso dhibaatooyinkaas taagan, annagu waa aqbalnay inaan muxuu ahay annagoo u danaynayna xaaladda uu dadkeennu ku sugan yahay.